dowladda Kenya ayaa soo saartay shuruudo ay doonayso in loo maro xalinta khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee ka dhashay badda lagu munsan yahay sida uu ku waramayo wargeyskeeda Standard. Shuruudaha oo saddex ayaa midka koowaad waxa ay ku saabsan tahay in Soomaaliya ay si degdeg ah uga laabato qariiradii ay ku soo bandhigtay magaalada London, taasi oo ay Kenya aaminsan tahay inuu ku jiro dhul ay leedahay. Shuruudda labaad ayaa Kenya waxa ay ku dalbatay in Soomaaliya ay ogeysiiso kuwii London ku iibsaday xirmooyinka gaaska iyo saliidda in aysan aagga lahayn sida ay Kenya hadalka u dhigtay. Shuruudda saddexaadna Kenya waxay ku doonaysaa in muranka badda ee u dhexeeya labada dowlad lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau ayaa sheegay in Kenya ay rajeynayso in saddexda shuruudood ay hordhac u noqonayaan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Si kastaba, Soomaaliya ayaa shalay waxa ay iska diiday in ay iibiso xirmooyin gaas iyo shidaal oo ku yaala dhulka lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa war saxaafadeedka ay ugu jawaabtay Kenya waxa ay ku muujisay walaacida ku aadan in Kenya ay soo celisay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka warsugeyso go'aanka maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay ka gaarto dacwadda u dhexeysa labada dowladood, isla markaana xushmeyn doonta go'aan kasta oo maxkamadda ka soo baxa. Mid ka mid ah shuruudaha Kenya ay soo jeedisay oo ku saabsan in muranka badda ee labada dowladood lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee Soomaaliya horey u diiday, waxaana ay ka doorbiday in muranka kala dhexeeya Kenya ay gaarto maxkamadda ICJ. Hadda waxaa mar kale indhuhu u jeedaan dhaguhuna maqal ka sugayaan Soomaaliya waxa ay ka dhihi doontaa shuruudaha saddexda ay Kenya ku xirtay xiriirka labada dowladood in uu dib u bilowdo.